Soomaaliya badheedii loo soo dhigtay dalkeedii la kala qaybsan raba dhibaatooyii horo midii horon haysatay midka weyn sidii loo la dhaqmi jiray maartay dadka maartay divide and rule ee qayb iyo xukun ayaa nagu socda waad u jeedin oo hadeer hayb hayba dekeda loo weydiisanaya odayaal xuno sidii moogtay qarnigii 18aad oo odayaasha inta loogu yimid meesha la dhigi jiray barbara ingiriisku badda inta markab soo istaajay odayaasha ay yimaadeen boqorada qaada inta la yiri markay banaanka geeyeen dhulkii laga qaadanay sidii aan ugu socoto wallahi hadda anigu horta sideedaba wax dambiyo ho beena way ogyihiin dadka maartay dadku way ogyihiin wax beena inaan qofna maartay kuna raaceen sheegayn anigu waxyaalahan ku taageersanaa waxaa ka mid ahayd meeshana cudurka laga meeshana la ka haysto way ogaayeen intay rabaan waxa ka qabteen in dadkan ajnabiga ah dowladnimo noo ogoleyn oo ayaga maartay dibkan haysta oo ayaga yahay intaas way ogaayeen intaas marka dareenkeeday lahaayeen ajnabigana ma ay hoos fariisan jirin oo maartay way hoos fariisanayeen laakiin uma hoos fariisanayn ayagoo inay cadowgooda yihiin ayay hoos fariisanayeen waa ka danaysanayeen maahan u danayn mayn marka inta aan maartay kula jiray intaas ahayd cadowga soomaaliyeed mar qofku hadduu dareensan yahay waxa weeye hadda anigu cadowga soomaaliyeeda iyo cadowga intaasaan maaragtay ku raacsanaa marka hadda ayakuna haddeer inay meelahaas maaragtay ka soo hadhadlaan oo maaragtay dabajeed iska dhifaan u maray maayo inay sii jiri doonto hadda waxaan u malaynayaa hadda dadka shacabkaana karaamo kama dhex heli doonaan samcadna kama dhex heli doonaan hadday meelahaas ka soo qaylqaylshaano intay yimaadaan wixii dhaliiloho qabaan dadka soomaaliyeed ka dhex sheegi waayaan waxaana la rabaa qofku anigu haddee waxa weeye ma rabo inaan xanto madaxda dadka ma xanto waxaan rabaa wixii aan qabo ra'yiyan inaan u sheego toosinaana ka wadaaha anigu wax ku inqilaab iyo wax gudumi kama wado waxaan rabaa inay soomaali qurxoon la helo soomaali wanaagsan la helo dowladnimo sharaf la helo ma fahmta dowladnimo cisi iyo kala dambayn la helo ma fahmta intaasaan rabaa intaas ninkii rabana waxa weeye haddee maaragtay dadka soomaaliyeed waa u hiilinayaan soomaalidu inta hunguriga goobayso hunguri qof u dhibaataynaysa waxaa ka badan inta soomaalida sharafteeda in la ilaaliso rabta marka intii sharaf soomaaliyeed rabtana ra'yigayga way ku qanacsan yihiin wixii hunguri doonana hadda anigaa cagta maaragtay u fariisanayn midda kale jidka aan haddeer hayna dowladnimo laguma gaarayo waxaan qabaa soomaali inay ogaato soomaaliya badaheediya loo soo dhigtay dalkeediya la kala qaybsan rabaa dhibaatadii horo midii horon haysatay midka weyn markii hore soomaali reer walbaba wuxuu difaac u ahaa inuu maaragtay waa la kala qaybqaybiyey markii la kala qaybqaybsana sidii loola dhaqmi jiray maaragtay dadka maaragtay divide and rule qayb iyo xukun ayaa nagu socda waad u jeediin oo haddeer hayb haybaa dekeda loo weydiisanaya odayaal xuno sidii moogtahay qarnigii 18aad oo odayaasha inta loogu yimid meesha la dhigi jiray barbara ingiriisku badda inta markab soo istaajay odayaasha ay yimaadeen boqorada qaada inta la yidhi markay banaanka geeyeen dhulkii laga qaadanay sidii aan ugu socota marka waxaan qabaa hadday dad waxbarta jiraan inay inta fadhiga ka kacaan sidii soomaali qarannimadeedii iyo sharafteedii loo soo celin lahaa inaan u shaqo galnaan qabaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet